waxay soo wadaan bay soo istaagaan meel soo istaagaan war sheegaanba BBC balaa sheeg baana oo cudur ay sheegeen oo koonkan rubi ilaahay uu naga qabo ilaahay wada keenay ilaahay uu naga qabo warkii meeshaan hayo Maas gisha nan gabad iska dhigo xaniye leh soo fadhiis iska warna abo abo saan inta aanta Ah, Duksay ka waran? Waranad. Masha Allah, miya? Inta smaray saad? Masid. Igidami suuk, igidami. Inta aan dhigta gol. Abu? Yab. Horto, en adwidan. Eri waxan odam lewaay. Eri waxan odam malahan. Maka abu, midan raba. Midan ismi saan raba. Eri gu horto soo meera. Eri, meeshaan, duwasdaqaya soo meera. En giddiga soo mar. En birri. Qarra an korsan. Noo soo qaad. Daa qabay ata oo ku ducay hore aan kugu ridi istaagaabo orde ord garbka alaaga abo waa on shalimin darad an qarno doon lay meesha soo maranay waa in meel aas ka maran garaway meel aas ka bax ila hadan meel sham garnay abo dunga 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 jitt mahane dunga buriyaa dunga skale wiil kaan ma hadana u dhixin abo adiga maxad maqash abo maxad maqash adiga barashan abo dunga oro jojo waxa ka soo dhigay aya dunga dunga oro ma aleena ilmaha iska soo deysan maahayn maahayn ayaa wees bedel sax dadkii bilaadanka jirkiisa ayaa lacag noqon oo jirkii bilaadanka laga galay ayaa la yibsana haye war cusub marka raayo is aruri ee adigii jeer hadda ma la koobto ma la dhama mar dhan koobki maran abu sahar ku shee ilmaha bilaadan tuu ee ah hey kaani wil kaani
oo dhabaha ilmaha meeqana garaa kelid laba milina laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcaliim oo dadki bini'aadanka la soo jirta ani xoolaa gedgedinta gudaajika ka jirana oo bini'aadanka la soo jirta bini'aadanka la gedi maanta oo dhow waan sii dhumunaabo dhinac magaalo socod haye kasar mukaadi abu ii tilmaam baal kale soo diisi tilmaam saas ii dii tilmaam baalabo wiil yara fadhi miyal waa asigi naftiis waa hadaanba taga abu raadina may fadhi miyal abu